Shil gaari oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa aroortii hore saakay waxa uu ka dhacay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Shilkan ayaa waxa geystay gaari iska roga ah waxa uu dul mariyay mooto bajaaj, waxaana ku dhaawacmay 3 qof oo kamid ah rakaabka saarnay mooto bajaajka, kuwaasoo la sheegay in dhaawacoodu yahay mid halis ah, waxaana loola cararay cisbitaalada magaalada Muqdisho si loogu dabiibo caafimaadkooda, balse inta aysan gaarin goobaha caafimaadka ayaa mid kamid ah ku geeriyooday. darawalkii waday gaariga iska rogaha ee shilka galay ayaa isaga baxsaday goobtii, balse laamaha ammaanka ayaa gaaray halkii oo fal ka dhacay, waxayna ka wadaan baaritaan ku aadan soo qabashadii darawalkii waday gaariga iska rogaha kaasoo geystay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh, balse laamaha ammaanka ayaan weli ku guuleysan soo qabashadii darawalkii waday gaariga iska rogaha kaasoo shil ku galay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho.